shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa in ay u bilaabanayso tirikoob lagu sameynayo, taasi oo la xiriira xaafadaha ay ka kooban tahay gobolka Banaadir oo la doonayo in la ogaado tirada dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho. Tirakoobkani la sheegay in lagu sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka soconaya ilaa 4 degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maamulka degmada Xamarjajab waxa uu ka warbixiyay hawlo lagu diiwaangelinayo shacabka ay ka wadaan xaafadaha degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir Maxamed Cali Axmed oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu heer gabagabaha uu marayo diiwaangelintii ay ka wadeen waaxyaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Waxaana uu gudoomiyaha degmada Xamarjajab tilmaamay in tirakoobkani uu ka duwan yahay tirakoobyadii hore looga sameeyey qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaan wadnaa isbuucyadan isbuuc la soo dhaafay naga dhammaaday iyo kan hadda socda, waxaan wadnay tirakoobkii degmada ku saabsanaa oo dadka degmada la tirakoobay. Tirakoobkaasoo yacni ujeedkiisa oo ahaa in dadka yacni hore in badan dadkan u tirakoobnay, laakiin maanta waxaan wadnaa tirakoobkii hore, tirakoobka gedisan oo ah tirakoobkii hore, tirakoobka wuxuu uga gedisan yahay tirakoobkii hore. Waxaan samaynaynay guriga dadka mas-uulka ka ah keliya iyo inta qoys aan qoraynay, laakiin hadda tirakoobkii waa casriyeynay, waxaan ku casriyeynay, waxaan qoraynaa guriga qof wal allaale qofka degan guriga magaciisoo saddexan da-aduu degan yahay, xirfadiisa yacni hadduu shaqeeyo, hadduu sa shaqeyn, hadduu iskuul dhigto, iskuulkoo dhigto, wuxuu yahay maadooyinkoo ka barto, waxyaabahaasoo dhan aan qoraynaa, da-diisa mataqaanaa, macluumaad ku saabsan ilaa iyo dariska uu degan yahay, macluumaad sidaas ku saabsan aan qoraynaa. Waa midda keliya oo runtii nabadgelyadan looga shaqeyn karo, waana wadnaa, waxaana gacan naga siinayo maamul gobolka Banaadir iyo communitiga degmada Xamarjajab oo runtii gacan weyn ayagana ka geysanaya, iyo hay-adaha ammaanka sida nabad sugidda iyo booliska dhammaantood gacan ka geysanaya. Waana kaga mahadcelinaynaa runtii iyo shaqaalaha maamulka degmada Xamarjajab, gudoomiyaha dariska ugu horeeyo ilaa iyo gudoomiyaha waaxda ilaa iyo maamulka ugu sarreeya degmada ayaa gacan ka geysanaya arrintan siday u hirgelin lahayd. Maalintii afraadaan wadnaa hadda yani maanta gabagaba noo ah inaan dhammayno maanta berito, waxaa noo haray keliya in registrationkii hubintii iyo waxyaabahaas. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.